ما انت نوع ما سنتي مركب كوات وارون حراسات كان وقتي وانا قاعد مركب كودي هرا وحا كاني قلها قد حراسات كا ايوا واحد اشرع قاعد من تقنا عاون ايسو تي اي لا قري قلاص ما راحان مد كلا ايا دبل اسكو داي وا مدان ما انت اخنت كوات او هاد لا كان سنه تردن هاد اسكو ما راحسنا لكن وحي اعتبى قيل لو ما دغينا هدنا وقتي بانو قاته hal boobsi kala waarne inoo maanta dhamaado laakiin adil hubanaayo dadka qaarna ay leeyeen maanta la waxeyo waa waxaan seenayna in la soo hubiyo sharciyada kala noo yeelana anaga ma habsami doono insha Allah ayagana waa ka shaqeynayna marka hal soo hubiyo saacadna uma qabaneyno adankay ku xiran tahay maamulka soo sheegayo wax saacad oo emergency ah mise amar aan dul lugayn ma jirto soo akhriyo markaan aragnaa in aad mutaqaana diyaar tihiinna maamulka mutaqaana soo sheegay xilliga la mutaqaana golaha waxa kala jiro taasalka saan ugu bixinaa baalkaas hoobana mutaqaana u dirnay waxa kala jiro motion ay keenayeen senatoro oo arrinta soo iyo la saacad ku saabsan motion kasta waa qabannay laakiin asiya ka dawayimid oo ah in dib loo dhigo asagana dibaa u dhignay markuu xilligi soo dhameysto process-ki soo dhameysto insha Allah markaas aan asagana dib idin la soo wadaagayna markuu aad mahadsantiin waxaad adinka noo qaadaan oo sharci ah sharci ah anaga sharci aan ku shaqeynayna anaga ma raacayna golaanay marka aad iyo aad u mahadsantiin shirkeynana waa noo xiriyay maanta.